madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi ayaa maanta magaalada hargeysa ku qaabilay wabdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka nigeria oo maanta gaaray magaaladaasi wariyahayga khaalid fantastic ayaa warkan inoo soo diray magaalada caasimada ee hargeysa maanta waxaa soo gaadhay madaxweynihii hore ee dalkaasi nigeria master olusegun obasanjo waxaana madaarka diyaaraduhu ka aadaan kana soo degaanay ciqaal international airport ee caasimada magaalada hargeysa kaga hortagay wafdi uu horkacayo mas-uuliyiin uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka somaliland cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil shire saylici waxaana si meeqaam sare le ku soo dhoweeyeen qolka v a b da ee madaarka ciqaal international airport ee magaalada hargeysa intaasi kadibna madaxweynihii hore ee dalkaasi nigeria master olusegun obasanjo ayaa loo soo galbiyey dhankaas iyo madaxtooyada somaliland waxaanu kulan uu la qaatay madaxweynaha somaliland mudane muuse biixi cabdi sida war qoraal uu ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada ee somaliland oo nuqul ka mid ahay soo gaadhay xafiiska warqabadka ee somali cable ee magaalada hargeysa waxaana lagu yidhi madaxweynaha somaliland mudane muuse biixi cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynihii hore ee dalkaasi nigeria master olusegun obasanjo oo imaka ah guddoomiyaha hay-adda brantres foundation oo ka shaqeysa horumarinta dhaqaalaha afrika iyo hirgelinta nidaamyada caalamiga oo xarunteedu tahay dalkaasi south africa oo hargeysa ku yimid martiqaad rasmi oo uu ka helay madaxweynaha somaliland mudane muuse biixi cabdi warkani qoraalka ah oo sii socda ayaa sidoo kale lagu sheegay in ugu horeyn madaxweynaha somaliland mudane muuse biixi cabdi uu uga mahadnaqay booqashada uu ku yimid somaliland waxaanu warbixin guud ka siiyey marxaladaha kala duwan ee ay soo martay somaliland iyo wakhtigan halka ay marayso waxaanu madaxweynuhu u sheegay olusegun obasanjo in shacbiga somaliland xasuusan yihiin guddidii xaqiiq raadiska midowda afrika u soo diray 2005 somaliland oo uu ahaa guddoomiyaha midowda afrika ee xilligaasi si ugu sameeyaan warbixino la xidhiidha qadiyadda madax bannaanida somaliland maanta uu ku sugan yahay somaliland ay indhaha jamhuuriyadda somaliland muddo 28 sano ah ay soo eegayaan madaxda siyaasiyiinta iyo odayaasha afrika ee ka midka yahay kana dhur sugayaan sidii afrika uga heli lahaayeen wax ay ka mudan yihiin oo ah aqoonsi ay ka helaan afrika inteeda kale iyo beesha caalamka madaxweynihii hore ee dalkaasi nigeria olusegun obasanjo oo xukunka dalkiisa hayay intii u dhexaysay 1999-2007 isla markaasina midowda afrika hogaaminayay intii u dhexaysay 2004-2006 ayaa safarkiisani waxa uu qaadan doonaa muddo 2 maalmooda baa lagu yidhi qoraalkani isagoo booqan doona xafiisyo kala duwan oo dowladdu leedahay kulanka uu madaxweyne muuse biixi cabdi la qaatay madaxweynihii hore ee dalkaasi nigeria ayaa waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka somaliland cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil shire saylici guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u ciida injineer faysal cali waraabe wasiirada arrimaha gudaha iyo howlaha guud wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wakiilka somaliland u qaabilsan midowda afrika mayrka caasimadda iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada intii uu madaxweynihii hore ee dalkaasi nigeria ku sugnaa magaalada hargeysa waxa uu kulamo la qaatay isla maantaba guddoomiyaha golaha wakiilada somaliland baashe maxamed faarax iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee somaliland rofeser aadan xaaji cali axmed kulamadani ayaa warkani qoraalka xagga hore lagaga sheegay in intuu ku sugnaan doono madaxweynihii hore ee dalkaasi nigeria isyo kala duwan oo dowladda ah u booqan doono na markii ugu horreysay oo madaxweyne hore oo ka socda dalkaasi nigeria uu soo gaadho somaliland wa khaalid yuusuf xasan fantastic telefishinka caalamiga somali cable hargeysa